السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تاودي الملك استو تشوكتان كوزو دوادا وركي تلفزيون كيستار ويدن كي من دونا حرونتي سجودة مقالة هرقيسا وركنا وحايدين سو تبين دونا هنقو عثمان احمد عثمان قضب بدو قدور كرونا يدو وركي كدو وان دون تانا تاودي الوحاكم دا حزبiga mucaaradka wadani ayaa markii ugu horeysay ka hadlay mowqifkiisa ku aadan in dawladda imaaraadku saldhig military ku yeelato madaarka magaalada Berbera. Qaar ka mid ah dhalinyarada gobolkaasi oo dhalay ayaa ka hadlay dhulka danta guud ee gobolkaasi oo sheegay in lagu iibinayo sifo sharci darro ah. Shirkadda daabacada ee sagal jeed ay u dabaaldegtay sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay aasaaskeeda. Mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee gobolkaasi Saaxil ayaa xadhiga ka jiray 4 xafiis oo xisbigaasi ku yeelan doono gobolkaasi Saaxil. Dumiyaha gobolkaasi Banaadir ayaa kulan la qaatay shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Dhalinyarada degmada Lixilaato ka joogna magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyay ballanqaadyo kala duwan oo xisbiga muxaafidka ee kulmiye uu sameeyay oo sheegay in aanay fulin. Weli waxay soo taraysaa dhawaaqyada kala duwan ee kasoo yeedhaya deegaanada abaaraha xooggan ka jiraan ee gobollada Soomaaliland. Waxaan idinka haynaa warar iyo warbixin ugu dambeeyay. Wasiirka wasaaradda deegaankuna waxay kulan ballaadhan la qaadatay ganacsada kala duwan ee ka ganacsada beenyada oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka soo yeedhisay cabasho kala duwan. Hay’adda waddaniga ah Fayoco ayaa wasaaradda waxbarashada gobolkaasi sanad ku wareejisay 30 dugsi oo ay dhistay. Dawadiyan intaasi waa qodobadii warka. Haatanna ku soo dhawaada wararkeena fidsan, balse intaynan u gudagelin wararkeena fidsan aynu ku wada nasanno qadar adeega bulshada.